sida xariif la xoog maxamed xasan qayare waxaan ka tirsanahay guutada shanaad ururka labaad waxaan ku soo dhaawamay degmada jaweel waxaan nagu soo dhaawacay nimanka nabajiidka ahay ilaa bishii 19-kii abtinaw intaan ku suganahay wax hadda ii yimid oo ama madaxdaydiina ma jirto oo wax iga daba yimid male ilmahaygiina waxay jiraan meesha say jiraan ayadaas intaas waxaa ii dheer waxaan ka xumaay tuulo algaal 12 kilomitr u jirtay ilmahayga degeyhin markaasa inta loo yimaada waxaa lee naa caawa murtidkii ku qabay aa la dhahaa aa madaxa laga rareeca anigii waa kana waxba uma awoodo marka wallahi alxamdulilah shukr rabbialcaalamiin wafacana waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay mudane maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya oo maanta isoo booqday oo noo yimid macnaha kalsooniyo noo muujiyey aada baan ugu hambalaynayaa madaxweynaha waxaan la ooyeyna maanta waxa waaye kheyra iqaaday macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay haddaan dhintani ogyahay haddaan noolahani ogyahay arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le allaha sharfo wuuna sharfay in badanaanba noo imaanin kuway annaga madaxda noo ahay mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin asigoo madaxweynaha heer of state maanta dalka u sareeya hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac isbitaalka xoogga jiifa aan ahay oo igu soo booqda allaha sharfaan leeyahay cisi iyo sharafna allaha siiyo cimrigiisana allaha raajiyo intaas waxaa ii dheer aada ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado alliya cisigaana leeyahay ilaahay ha sharfaan leeyahno haa cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo soomaaliya uu ii muujiyey aada baanan ugu hambalaynayaa